مان ما تسو حد مودا مسيريا أو تاريخيا هدي اللي جش كين شري يملزنا وكل إحمر لقان ما إن حرة أي ديدن إن قرشها إثوبي أي وضع تاي قيب كنقطان بين مركا إثوبي اي ويجوبن إيسا مملة دي قارو حال أو تكرى أضيال لقان سياسيين هو جامينة مركا أضياش لقان دونان إن أي جرسيان سياسيين

wuxuu yahay marka hore iyo weliba sababta keentay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka dowlad deegaanka soomaalida ay halkaas isaga baxaan ayaan ku eegaynaa barnaamijkan sidoo kalena waxaan eegaynaa iyadoo dadka soomaaliyeed ay guux xooggan ka muujinayaan ee dowlad deegaanka deggan in la doonayo in caradan lagu beero qowmiyada kale oo etoobiya dhinaceeda kale ka soo jeeda sayid faahiye ayaa barnaamijkan ila falankaynaya ee sayidow soo dhowow marka hore

tigreega oromada iyo sidoo kale soomaalida iyo canfarta oo dagaal aad u xoogan uu ka dhexeeyey maadaama waqowmiyaddahu ethoobiyana ay kala shakiyeen nidaamka guud ee waddanka ka talinayana uu noqday mid iska qallafsan oo macangeg ah waxa ay ethoobiya qaadatay in shir dib u heshiisiina ee lagu baaqo la saaro guddida commishinka wadatashiga qaranka ethoobiya deegaanada guud ee dalka ethoobiyana la iskugu yeedha sidii xal looga gaari lahaa laakiin ififaaladai iyo bilow ugu horeysaee shirkanba waxaa diiday in ay ka qayb galaan qoomiyada tigrg qaybo kamid qoomiyada amxaarad iyo sidoo kale qaybo kamid oromada inkasto oramadu etoobima ukutoyaaintaa kadib arimaha deegaanka soomalidmarkasoo dadao intaa kadib markaan usoo dhaadhaco arimaha deegaanka soomaalida iyo shirkan iyo qaabku yahay waxaa jiray maalmihi uudambeeyey in uu shir ka socday magaalada jigjiga caasima dowladegank soomaalid y sidoo kale magaalada goday iyo qeybo kamid ah gobolka ee liibaan shirkaas oo odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta uurada bulshada h-da kaladuwanee dowliga ay ka qayb qaadanayeen shirkan markii la damcay in la soo saaro ergo saddex kun iyo toddoba boqol oo ethoobia daafheeda ka kale imaanayan iskuguna tegi doonto magaalada adhisababa soomaalida waxa ay ku yeelan doonto waxaa soo baxay laba aragti oo soomaalida si weyn a uga cadootay mid waa mido waxaa soo baxday in la doonayo in shirka ay qayb ka noqdaan shan iyo labaatan qof oo ka socda qoomiyadda amxaarada ama qoomiyadaha kala duwan n mid waa mid waxaa la damcay in an iyo abaatan qof oo ka socda qowmiyadaha kala duwan ee dalka ethoobia ay qeyb ka noqdaan iyagoo matalaya deegaanka soomaalida taas oo soomaalida u aragtay in ay macnaynayso in deegaanka soomaalida uu yahay mid la wada leeyo etoobia ka dhexayso aadna ay oga xumaadeen kana xanaaqeen ururada siyaasada iyo odayaasha dhaqanka io aqooyaanka qodobna qodobka labaadoo sad kun iyo toobaboqolo qof in somaalida laga siiyo wax ka yar boqol qof oo dhisabo marka lasku tagoyoaoqo iyo qofuyoto yoboqo qofwaad garan kartaa saamayntaisu dheleeyihiin yo sidooale sidaaysan saamaynugu yeelankarin iyo sidoo kale dadkan laftigooda la xulanhayo inaysan soomaalidu door muhiima kulahayn oo iyagu aysan dhehayn hebelna hanalogu daro hebelna halnalaga saaro taa waxay keentayguux odayaasha dhaqanka dowladegaanka soomaalida waxay ku baaqeen in total ay shirkaasi ka baxeen hadii ethoobia aysan sixitaan samaynina aysan batatamba ka qaybgeli doonin marka arintaa jigjigi hada ka soo baxday waana howl taagan waxaana xasuusin mudan dadkan e saddexda kun iyo toddobada boqol ahe guud ahaan waxaa laga keenaya deeganada kala duwan ethobia adhisababaana la iskugu tegaya soomaalidu marka markaad saddexd kun iyo toddoba boqol uqaybiso wax ka yar boqol qof waxay noqonaysaa two percent ama wax kasi yarba taasoo soomaalidu ay si weyn arrintaasi ooga hor imaatay una diiday in ay ka qayb gasho shirkaasi dhinac kalen ay qayb ka noqoto ergooyinka tegay magaalada adhisaabae sayid faahiyow dadku waxay isweydiin karaan su-aalaha ku saabsan haddiiba dowlad deegaanka shirkan uu ka dhacayo ama adis ababa uu ka dhici doono maxaa diiday in dadka soomaalida ah iyagu ay soo xushaan dadka e kartida leh e wax meel dheer wax ka arki kare waxgaradka ah ee siyaasiyiinta ah maxay dowladda usoo xulatay dadka iyaga ay doonayaan oo keliya aadba umaasantahay orta arintan waxaa sameeyey commisnka wadahadalka qaran ee etobia soomaliduna si guudba detbi wa iskaga dhexdulmantahayoo dad sameyn fara badan oo siyaasi ku dhea maaha waana dad hadba sidiilarabo looaamaloo isticmaalo marka tan hada dadka la xulahayo waxaaba ka daranba in la yihad maanta deegaanka soomaalida waxaa laga keena yo aa qof oo kasoo kala jeeda qoomiyadha kala duwane dalka etobitaa ma wdeganka somaali waxaa degansoomaali يقوم يدها كل اثيوبيا كاحنا صلتا ملك حلا شدونا الصومال

e muhim way ahaan lahayd in ay dadku door qaataan laakiin ethoobiyada hadda jirta si walbay u burbursantah ama caqabad oga jirto soomaalidu maanta hadda wax yaroo ficila isku daydo ethobia o dhan way umudoobeysaa marka lakiin ethoobiyadii maadaam maanta ay xaalad of ortion ay ku jirto oo iyada ay falfalayso maalinba maalinta ka dambeysa sbedelbaa imdoo dadka sooaliya ina adkaystaan midnimadooda iyo wadajirkoodana ay mar walba ku adkeeyaan

ee warbaahinta dalkaas inaysan madax bannaanin oo ay kooban tahay ayaa la ogyahay e shirkan abi uu qabanqaabinayo ee saddex kun oo qof ka badan uu doonaya inuu addis ababa isugu geeyo ee xaalada adag ee uu wajahayo ee ku dhow in addis ababa lagala wareego jabhadaha ay gudaha u galaan ma uga badbaadi karaan markaad fiiriso والله حقيقة تنرت على سواء استراتيجي كلابي قاب كود دياري إن سقو مدام قومي ورمض كسر شيء مجال ده نورمض وإلا ده هاي ويربضنا كإيمان الله إن أيسن حد كسر دقدق دونين <applause> لكن الشركة هادو وضنا واحد بدن كمطر دونا حالة إثيوبيا لكن وقرشة دونا يجون تستور بدل قصة مايو نظام كان كلا لضنا لجوجور استراتيجية كنا وكنا مركب قرشة كل أبي يكوها صوت مويا يعني حالة هادك تشتري دل كيثيوبيا واحد كمطر وي أدو ما تسي هاي تدفعية وحالة ذي وجودن بي إثيوبيا جارهان أه وحجرت كا يقار كم إذا سياسيين تدولة ديجان كصومالي ذا دي كسو جيدا ويسكت شركة وذا تشي جود إقوم يدها إثيوبيا أو دبعا لقبا قابين oo soomaalida aada ay u saluugeen tirada ergada uga qayb gelaysa iyo xaaladda guud ee etoobia ayuu ila falankaynayay muuqaalkan kanxiga intaan dib uga kulmi doono nabadgelyo